قدوميها كوميشن كدورشوين كسومالي لان عبد القادر إيمان ورسمه هي قدوميها أنا مشرع حزب جمع عارض كاي ودنا عبد الرحمن عرو وما تشير ترايد كوكا بتاي كوميشن كدورشوين كسومالي لان وعيشيغين إن أي كوضا هادلين عبشادي وسو قد بي حزب جمع عارض كاي ودنا كوميشن كدورشوين كسومالي لان إسلامركا سين أي كوضا هادلين بوكيو دوان أو صوبان ديجاي حزب جمع عارض كاي ودنا كاسيو كم من نقضي وراقيه لو تلقى لي إن أي تتكو كوديان إي كوميشن كدورشوين كسومالي Somaliland sidoo kale waxay sheegeen inay ka wada hadleen codadka gobolada Maroodijeex iyo Gabiley waxaana hadaladoodii kamid ahaa gudoomiye Cabdiraxmaan musharaxa xisbiga wadani iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday laba maalmood waxaanu u wargelinaynaa shacabweynaha u sheegayna inuu ugu soo dhamaaday jawi walaalnimo saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afkaranay qodobadii aanu ka wada hadlaynay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Cabdiraxmaan oo leh jeclaan badan ka leh qarankan furaalana u sameeyay qarankan ahna mudan inaynu ku wada ixtiraamno may qaabku taagan yahay haddana nahay komishanka qaranka Soomaaliland waxaan uga mahadnaqaynaa shirkii aan wada galnay labada maalmood siduu noogu dulqaatay siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha oo turayo dalkan iyo dadkanba si degan waa yar aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan gudoomiyaha murashax Cabdiraxmaan oo la qaatay arrimihii aanan maxayda u falanqaynay go'aanka ku gaarnay kow aan buugii degmada Berbera ee ahaa codaynta buugii codaynta waanu ka shaafinay waanaanu isla qaadanay waanaanu ka heshiinay waanaanu u sharaxnay waanayna la qaateen gudoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba waanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodijeex khaas ahaan degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa ay sidoodii u socdaan taana waanu isla qaadanay shaqadiina way noo soconaysaa arrinta ku saabsan buugga waa buug soo galay gacanta xisbiga shacabigaana soo bandhignay komishon maanta waxay jawaabta bixiyeen waa weydiin laakiin waxay caddeeyeen in buugaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ay ugu talagaleen doorashada waxaan u mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa un dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii komishanku ay aqreen inay tixgelinayaan hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka waan u mahadnaqaynaa taageerayaashaanu siyaasadan ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii ilaahay ka dhigo taa Hargeysana waa la bilaabayaa kuwa kalena jawaabta iyo tixgelintii عمر علي الدعاء عمر شباش تلفزيون كعالم جاي بالشو مقالة هرقيسة.